sharabada lama waqti la dhameeyo haye markii aad hundurtu kureed dhamaas markii aad hundurtu kureed furka dhamaadna ma ba dhamaase intii aan kan ku hor laakin bahow kiya beese boqol door beese kisho warqaduma boqol door isaase diktore isbitaal ka ada la isbitaal wiing oo bulshada link edeegayo wiing wan neeri laakiin aad banaan ko lay fadhiiday ama la waxaad ma ka jiraan eeguru aniga baan mar dhow baysa ma qoban aad fadhow ta iyada daruuf tahay aad isin ka dheeratay fadhow ogey sis dhammaan bulshada ka nool magaalada baydhabo iyo waliba nawaayshe waliba ka wargeliyay ina dhaqtar Weerow suqay magaalada baydhabo oo aan isku holgal doona haroonta caafimaadka ee aada laha specialist hospital dhaqtar Weerow oo saaka takhasusay dhammaan daawayo ku dara waa banjarna iyo waliba haalan kasana udrelko ka daawayo haroonta caafimaadka aada la waliba kumid aha shakada fikirka wadanow ka dheerade beeslaanta beenta niyajabka kalsoon darada isku dhaadhayowka walaalaha dhiko bara bulshada sada facebooka youtubeka iyo waliba twitterka firmo goone dhaqtar Weerow muddo roogo doona waliba muddo kooban intuu suku suguunyaa haroonta caafimaadka ee aada laha specialist hospital iyo waliba soo diyaarin ayaa intuu la soo qabada bulshada haroonta caafimaadka ee aada laha specialist hospital iyo waliba kitaale meel waabsan sheegana ama waliba faafaynta sayt dheer ku la hariir lambarkeeda fadaasa السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله هيا دواده دواده ما كان عذر كان يولوسين سوق الدنيا الدنيا ولا ما غينا جره هيا غير جار ورم دكتور فعلا ما شاء الله ورم خير واه خير له الحمد لله ما فضان لانك وين اي كبير كهاي الدنيا دلس لكساي ملكس ماشي ملك لا قاعده كبرشي ابصارت كبرجي فرحه جره Dr. Weerow miya? Haa, Dr. Weerow diyaar waaye. Isbitaalka aada la specialist hospital gaampuran ka dhawaada. Haa. kuna leesin wadana kan isin laasiin dirid isin siin lamada wiliye ma aragna dad baaslan dadka daawayo wadana waxa aan ni dilay doktor markoolayn in jeeb doktor krooga galaasan wan halaan galaasan kulli shuruud isbitaalka yaa la seen kor mare udurada dheegden udurada sidii dhamaantiyo baaslan la seen gadaawe doktorna baaslan qargaasan marka halaan galaasan irka marisiye hado Dore. Salaam alaykum. Wa alaykum salaam. Dore. Waram. Faylaha. Aya. Alhamdulillah. Aya. Wal faylay. Aha. Haye. Haka dhawaa isbitaalka aada Allah haka dhawaa. Eedan ka dhawaa Dore. Wali bala hayn sheegay intii isbitaalkan dadka daawayo. Oo baaslaan dadka daawayo wal walba baaslaanayeen. Markum anina jiri qabo loo daawayo fade. Muhun. Aya. Horta ka dhawaa isbitaalka aada Allah. Ka dhawaa. Horta isbitaalkan oo numay ba aan furnay bulshada aan furnay sida hadii san saxaafada isna ku dheegdanba bulshada lam furi isbitaal oo bulshada walwiin in qowdo un rajeeyahay inuu aragdeeda musku shuruudo jeeno isku fududiin daawadiis baaslaangu walwalba bulshada inuu lama caamilna layba aan furnay marka hada jirinta ma hada ha magagay waliba leeray aw madar Madder. Ha. Maya sana jart. Labatan. Labatan. Ha. Sida sada girka ho sida. Labatan.
haafada ku koyde haafada waliba leeray boolojima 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 markii jirida meeta may in isku shakiisanta doctor jiriday waliba aha fikir fikir badanaan fikir lay ka jare markaas fikirka idili ha fikirka idili udurkaysaasu udurku fikirka leero bulshada goobta isla qofsade fikir ama bilaawti markum ada waliba bilaaway sanadkii hadal aad dhaafay lama kuntumi sagaalkii ya bilaaway hal sano ya fikirka dhamaysatay hal sano ada sanadkaasi bilishanaasay amal ya bilaaway illa hadasaasu illa hadasaasu markum gee ambadanta mashamin fikirka ama ambadanyi gee ambadanyi gee ambadanyi ha okay markaa wal aanta ku waran ba xilliga wala aamas fikiraas illigi an wala ama kustoroona laakiin hob an wala aan kusto dhamaaysada lay markay wala amaas ma fikiraad laakiin markay dhamaaysto fikiraas ma okay oo baratan yar yakin soo biye tastay ay baratan yar aha yakin soo biye haya fikiraad ku dili ma Doctor in United ma ma tin hiiraha horta udurka kasni udurka gorne warga dungaadoy haya jirida iidan kasi haya sheebar kasedas haya daawud ngalo koosiya haya daawud beeslaan haya baratan kan hadkin soo biyaay beeslaan haya may ba kumid ayena ay walyaabo aada la isbitaalad hospital u soo bulshada an ka deegahay haya la kulmo kanad ee la kulantina beesama ah haya warqad aan ka si farmashiga la seedasa daawada beeslaan qaadaasa haya daawad tayla oo Europe ayakin yakin qori haya mishiime onada kiin edeysayna inuu onada kiin baarna kiin edeysayna mishiimeegan ka casri sanayaan oo 2020 ka adduunka aan hadal ka isticmaalaayo una bulshada aanu ninku miimsan isininku miimsan ma fahmaasan ya akhay haya marka horta daawada asiga aadaa soo ilaahay bikin ka darama insha Allah ka aafmaas fikir wel ma argaas doctore isbitaal ka aadaa la isbitaal wiin oo bulshada link adeegayo wiin wan neeri laakiin aad banaan ko lay fadhiide aadaa la shigo odano adin aadama la adin aadama la isbitaal meel shigo odeer ma yaa la la tarid ana ma antum meel oo dadka dhimarka la daawayaa meel la hashi jiga ma ko tan iska reebtaad shibla daawud ka wana virus ka ma markum may soo biyaase daawudun qaadaas haya may soo biyaase isbitaal korta galowji beesam haa in daawud beesam ee baartanka beesam ee kulmoog dhaqtarka beesam ee laakiin isbitaalku ku bahowsha ya beese ee $100 beese dhiibaysa $100 haa haya ifi si ka shabaas haya haa ya doctor isbitaalka beeslaan markaas bulshada link adeegan neeri laakiin adeena beesla sheegay tasada siday adeemaad bukaan maayne ma ka daweyne ma ka baarne warqad ma ka siine isbitaalka farmashi beeslaan ku qaaday ma karne in doodo ka beesada kishabaan haye kishabaan waakal kaaligi bukaan kala ma hadii assalaamu alaykum wa alaykum salaam hay tuma khair wa khair wa alhamdulillah alhamdulillah hay dama hadhawaa isbitaal ka aada allah ka dhawaa meelkiin qobade new anamay ba faday inaan waliin qobal haye raadada ay daayti ku jirida yadoo ma jirida iyo raadada ay daayti geeto meel masaahad dareer hawreeka wareeg walba baraka hawreeka wareeg walba sidiilay marka raacdada ay daayti marka doctor Weerow unsay waldeer marka uu qabaday arintii horta yeeda suba ada bismillaah doctor Shaaci may dhamaayo intii fiisay ka jiray aad maana raacdada hawaayta baniin ka kootay may ma raacdada ay daayti in liyaabto walko wala lakiin ku qabade wala oo baahada bulshada haysto kumad ata jabka basic jirtaa fadhow ada ay kumid tahay ada harunta tan meen male harunta dhimirka ameetaada ma eto okay sugee raadada iyo walaakin qowdaana baartan yarna kin soo been on bees laasiin ka shaqeeyayna goradi ha daw ha sidee galanta tan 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 sidee
ama ganya oo baarasan adoo inta la soo wada ha tii ganya ga tii ya lama ganya tii may baartaan yar tii lama ganya tan tii ya tan tii tii taw tan ya tan tii oo soo dhaaf ololade walma ka jaran eburu aniga baan mar dhow baa sama qowanaa sadowta iyada daruur tan haa taa dadkan ka dheeratay fadhow horta jirida gordi kasi walaa sheegasoon runtaa mar dhow baa sama qowan raadadana foolakin ka dheeratay ninka wiidayke jiceel oo leerowna jiridan ama ahayd usuun adi deer siyaasa walaa lan qowada markii waraaqakin qore doogi yaray haa la talinna kiin soo biya la talin yarna kiin soo biya haa ko horta may soo biyaase sheeg raadada leeraw raadada nisku bame kasi lan ada balan sinting mismiil ad walkete manas oo lambahi yalle ere raadada hadda bakeerun shaaya kaaray de kista ka jartay dhanti raadada yeda leere ya raadada yeda leere kista inta ka jartay taminti dhanti ma raadadu kasi marka meel wal ban ko ogaayeen haddii aan baa horta saas sheegas u haseegsiga saleey kasi shuruudo raadada baroy haanshidu na qaadoy kasi may ba dhamaasa horta doori uu kunti isku ilaali adanta ma in gorti aan faa doori uu kunti isku ilaali doori uu kunti bisbaasan aantay kasi liiman aantay kasi waas tan may ba ku koy kuleelu ah walaay daawada hayle ban may walaas tan kuleelu haye kuleelaga sidii ogol lan ka raadada jabi dhugo bangal ka targay haye usoo jirjey kuleel ay iyona shee kuleel usoo aam is diidayaan kasi marka hada daawulkiin qoro male laakin haa aan hada kiin qori isku ilaali fasahantu waan boqol door beese ana ka shub mobelka ya boqol door beese haa ka shub baaritaanka beese laanaha isbitaalka galooji beese laanaha dhaqtarka beese laanaha ya boqol dollar ah haa raadada hayday tak eray qaabkan raaday sadafada in sheek eray daawada si sheekare aniga ba raadada hay nagtay boqol dollar sheen ah may ko galdan ya may ko galdan anwa mobelki in dag baad may ko galdan wardiye eh lan kun bana ko ojey walla kan doktor daawad isma fada bana ko ojey doktor ma eh ojey bana ko doktor ma enan kan doktor horta geeki idan shaqaysi ba bukaan badan hadhiidi marka waqtiga nin dhamaada fada xilliga nidaamka fuudaha ah arideeda inta ka daawo wal badan oo dib dhii doona hal bukaan inta dambu ee yahay dhiyaas kastay wala kar bari bari miyaas wala kala barbalmi marka kal bari balmi ka wade adan dambe inta la ogale ma anta ogala sasbitaalka inta ogale siyara isbitaalka bisgara kurniya asha ku sheeraha yaa doktore fado waramba Dhaqtar aan fayla haye dib magab sa Dhaqtar weero oo kooyeliyey yeed ilaada ku dhig yeed baasaan daa kitaab ay asalay walaan bulshada ku wadaayna ah unigeena tawaroole ana magaalada nuxnu ka daayne beejayne ana marka adagino markii raayna iska saanay fayla hada yar tuuri baa qof Dhaqtar ahna tahay fadlan ki faanaay dunida ma ki faanaay yeed taasna ilaa imaadiisa ha walaa daaway fadeed haye walla facebook la hadhko su aamin sa walaa facebook la hadhka ha wrong leey kaale murga ki dileen murjeen taasi la hadhka taasi la hadhka sawiro oro galay la keere murga igles boqorada ilay la keere yaabi su aamin asoo facebook hada murga dil murga dil murga dil lambiibo origa taraade su aamin nafta ko biiba igale wala ideere fadi ha marka taasi doktorka daawe liyari mari si aga bartiin mooshi waana daawdi oo faday doktor walaa psychologist yaa leere ka dhayn walaa oo Europe tii ma ila milish dulqoon han kara fadaani walaas barado show malaria da bare walba kur dhaas ha wal usba la qoyti wal usba la qoy walaa wadde wal habaraas ma la faday inaad bulshid wal usba ada habarata bulshidina wal halka kor dhiida xasan baahniin marka horta dhibaatada hada eed an jarta may wasaad sheega su aamino ku baro bulshidi walaa uun habada weeray to usniyo tore yesnimu iki oo gaayda afra walaan aadi la qof waayay hada jirida yeedo ma fikir walba aragto isku aaminaas muruga ki diin adiba ka aaminay kin magay ka may hay aman dheeray in ka dambaytay madayali hussein
Nee, aleyo, hussein. Maga sana jarti. Markii oo tabaasi ma jiray timi koosina. Maga kureeyay timi. Ma gumbal ha kureeyay tii leeyla faday iska daraa. Sadan iko. Haa ne wadahay hanaga toyle walaa has ku hormaray an malay in wad markum marka dibka kaaso dibka la magabta ma dibka la magal insha Allah walka baara baartan yara laakiin soo biya kastay kasi marka sida sida Victoria si markii uu yar yaraayna walaan baar jeetay tan aan baaray hal hab tan ee goobay hal hab meega adi aragayte todobaatan habu hal hab goobay tan leey goobay ha tan goobay shan farta isuulka adag goobay telefoonay hayta aloon tii tor aray mi salaki ka sadda ha hal hab tan ee dadki bad wulish shee lan tor hans u bijare char horba meel meeg shan ya si walaa yar shubdaya I'm going to go to TikTok. Hidan dab dhe YouTube sir Facebook la inkii jar waay mar isku booray farnya ku raaj ku kasaay doctor alami doctor adunyada social media la deertay male an mi kasaas wad Facebook san aan u ka naftay dawan aamine ma ma soo biyaase haye war gadu ma qaadaas haye farmishida la saadaas haye daawadu ma qaadaas haye daawadu sharaboon ka qorom haye sharabada lama may buu hal sharabu lama waqti la dhame haye markeed hundurtu kureeda dhamaas kasi kureeda dhamaas wal usubo ha furko ku dhamaas markeed ha furko dhamaadna ma ba dhamaas intee han kan ku hor kasi intee han kan ku hor markeed hundurtu kureeda hal fura dhamaas intee han kan ku horn hal fura dhamaas kanin yaalkii ha kin heri heraabti la mahabba jab iyo nay may ba dhamaas han way risko jab ko iyo li risko duhurki hal hab jab i wali risko hamin jab i risko i fatir ko damas wa anin maka naga kor wala anakin sheegi doktore ordi marka shee farmishida sayadas daawud ma qaadaas ma soo biyaase horta isbitaalka xagalow jeebaysa ma aan daawud hada qaadaa walaki amaana bulshada daawud ku qof han sheegi intii isbitaalka aan baxan may ka daareen daawud hada qaadaa haytona beesa ma ee lukulo mawka ana ee beesa ma ee haye laakin bahawki ya beese bogol door beese kisho warqadu ma bogol door isaase ma bahawku hoos baason haa beese la diibasa do warqada aan qaadnaa beese la diibas doktor iska deeyane bukaan badan banaaki in rooga aragdeeda bogol ka door kisho walaalna keen kisho ee dhan beese ma bahawki la beese xafada haa in geedase iska deeyane maya maya warqadu isaase bogol door oo qaadase bogol ka door beese keen shaqay aafmaadka kuma wiliga lan tan tabare aragdeeda horma arag la microscope in qaadi tinta jare wiligay ma arag lan digdaga baaren lan soolaga baaren lan farnyaga baaren lan mobile ka batteries in dabdaas in kalkin sheegi jare ma jar ee una meega san oo aqoontan un beesi laakiin biyay waalidahan ita abbeel laakiin $100 ma qul meed $100 beesi ak shub walaa heer jijab inta leero ma jaraan isbitaalka sharci heer li $100 beesi ak shub adoo $100 in kashub inta muku bahaas ma hay muku bahaas inta askar leekin ku yirday walki hirelay Doktore siro wal may la shugula khiyarane wal kale in sheek bogolki doora lugu tolik helka yashirada le weerdhoy tumun doora dibe walaas ma jaraa helka weerdhoy bogolki dollar yelo ko fade he doktore helka yo dhan askaru weer ma isku dhaaf lan har door oo diiban ma le weer la fooga agnaheen weer yo dhan weer inta ma ku dhagaaga sabo bogolki doora in kashum haye ada EPC ayte ada ma in kidoona EPC ayte maler us bogol ka doorar ka shub niyo doktor bogol doorar ma hayn wa yaa hayd wallahi bogol ka doorar ka shub kan ka saaws waar deena ma kin ku yar doorar ka shub bogol ka doorar ma aragne yaa
horta bukaan yaalka may midileena toori walnaar la wadaana dhagahoona tiktore $100 wa halay lan qoon qorto ku gooy waardiye inta baa waardiye ama inta lan baa hanyama qoyo $100 kashib marta $100 ana ka siifadi daawada nin qorti maasanta ifis wala ka jare suug baa toorada dhulka dhig heelad aafimaad toorama ka jarto aafimaadka mun roon baa hadlo ma isa ciifadaan may he baa lu aafimaadka mun roon ifis wala ka jare an baasikin kishway wa sheek ani baa $100 kin kishway tooridu leentii ku qaad bola kishwaate ana $100 man tuman koyn $100 kan kin kishway $100 ma fadahay ana an kin kishway $100 fadaw lama $100 waardiye lama $100 lama $100 waardiye lama waardiye lama $100 ma ani lama $100 ne ko wadi deg me kosti ana kin sheegi lama lay go wadi kishib bolka lay ko gaada lay ko ni shalga hamis ki ku gaato ni sheego to kin sheegay ana markaad binaanku wa fadheesay weerow leera iska saanaydaan mi geedasood mi xusuusato lambar ka sheego ana beesad qaaday ma diidanta $100 kishib bolka kishib lambar ka min sheego aya farti lama tumun siyo tumun kaste farti lama tumun siyo isbuug hal marakin ko way bolku in diyaari ma diidu kor kaste ana ema aduha haye ya haye ali buu widaynimo ne meertay jartay dadna kin sheene kalkaale mugaayd u sheedaaniya kalkaale koy doktore mahmud koy kalkaale koy waardiye waardiye kalkaale han shaherteen koya koyan shaherteen waardiye idegase kalkaale idin idegase adalo kubnaa saadun fasahanta ano ma jirmay fasahanta lanto horaga uma handiyo ma no barto dadka ma dadku waa weeshe dadka ma no barto ma ninka dhidid lanto horaga fasahanta ma ta dab seerkin jeed lan gas shaqeysan lanba sidi hoose jarto usilay og ilaahi laga furahim lay og alhamdulillah anni hadda kan duu haa ba fasahanta melki subiye kin duu ayay adam ka daweyne shaqo ma kasiine jornada ma kasiyane fasahanta ba lan gas shaqeys ma dib buraas laga burbaas oo gaadale fadhiga lanto horaga lan gas dhidid geek lan i dayan fasahanta adba ba fasahanta ba kalkaali tore ba ba fasahanta fadho taladaane taladaane fadho horta may baleeray tala iyo dadka nool ma may ka nool tala tala may leeray tala way ka nool may dadka ha adi bakasti luku bilaaw saadun isbitaalku horta hiiraan gibiyan isuda gibi hiire aan tii hiiraan kan haye ma jar kan kaswaay isbitaal aada la ana kaswaay isbitaal kala furudaan bulshada shibdeed magaalada idin kala wagaadaane kan isbitaalku aada la leeraw ana kaswaay isbitaal kala suubsadaan maga kala labahan ana doktor weero maayne ha doktor atootan raas leere haye doktor atootan raas maga ajnabi may ka ala doktor atootan raas adnoom gabar yesuus oo idaad lagu sheey doktor oo aalam yah beegda doktor weero bedel aada la bedel boor kala nin suubi isla goobdule mismeeglan baan ma meel kala baan boor kama ba ka qoraas doktor atootan raas ka qoraas warki jaro kan isbitaalku gabi ahaan isbu noo haade kan ka fashilnay noo haade aad antu ku ba anan antu ku bay hayeet ku baraye